dadna Soomaaliyeed oo dalka u dhashay xaq ku leh xaqna lagu leeyahay waxaan filayaa in xaqiiqa maanta ay soo bixi doonto insha Allah ta'ala maxkamadana kala saari doonto hadii dambiila ahay in dambigeega lagu qaado koob hadii in la soo dulmiyo oo Ilaahay og yahay rasuulkiisa og yahayna in dambiga lagu soo oogay oo been abuurka ah in maxkamaddu xurudeeda waa wariye maxamed cabdi wahaab nuur abuuja oo laga soo xiray degmada Shibis sida ay ehelkiisu xaqiijiyeen gaashaanle abuukar yuusuf cabdi oo ah baaraha kiiska oo u jawaabayay dhinacyada dacwada cadaynta debi in tiro dhowr jeer ah loo soo xiray tuhuno la xiriira falalal shabaabnimo baaris dheer sameeyay kadib waxaa noo cadaatay in eedaysane maxamed cabdi wahaab abuucha uu yahay nin dambigaas galay geystayna dilka kana tirsan yahay ururka nabadeedka al-shabaab gaashaanle mu'min xuseen cabdullaahi ku xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maxkamadda go'aan ku gaarto eeda loo soo jeediyay wariye maxamed cabdi wahaab xafiiska xeerlaalinta wuxuu cadeynayaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eeda uu soo gudbiyay oon eedeena waafaqsannahay innagoo u cuskanay maxkamadda markaatiga ee aan maxkamadda hor keenay ee maxkamaddu dhageysatay innagoo u cuskanayna dokumentiga oo ugu horreeyay warqadda cadeynaysa dhimashada marxuumadda oo maxkamadda u soo gudbinay innagoo u cuskareyna xogta ama khibradda ama yacni mataqaana halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka cadeeyey baaraha dacwada maxkamadda intaas ayadoo dhageysatay waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto qareenada uu doodayay wariyaha ayaa sheegay in loo soo xiray khilaaf shaqsi oo kala dhexeeya madaxda degmada Shibis waxaan codsanayaa maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax cadayn ahaba yaraatee in maxamed cabdiwahaab nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh maxamed cabdiwahaab nuur abuuja wuxuu xiraay muddo wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin maxkamadda horteedana ka cadaawaaye sidaas darteed waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo maxkamadduna ay sii deyso maxkamaddu waa maasan tahay waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo abuuja ay ku sii deynayso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ugu dambeyn gaashaanle xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso qaar ka mid ah ururada warbaahinta oo goobjoog ka ahaa dhegaysiga dacwadan ayaa rajo ka muujiyey go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada waqtiga u siisay ee baaxadda leh iyo dulqaadka ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahadcelino aad iyo aad umahadsantid marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaah guddoomiye shuuta aan ka rajaynaynaa in wariye abuuja uu cadaaladdiisii helo oo unan xurriyaddiisa siiyo sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen inay doodda u dhacayso marka waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad wax badanaa la yidhaah cadaalad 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 marka waxaan rajaynayaa maxkamadda aan ka rajaynayaa in wariye maxamed cabdiwahaab nuur oo xirfadiisu u xidhan in uu helo cadaalad cumar yuusuf maxamed raadiyo telefishinka city muqdisho